asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu kusoo dhawaada sida academy iyo casharadii taxanaha ahaa ee design 101 maanta wuxuu noqon doonaa casharkeeni afraad waxaynu casharkan ku baran doonaa qaabka loo nashqadeeyo invitation cardska ama martiqaadyada kaarhka loogu talagalay marka haddaad fadlan casharadii hore aan soo daawan si aad taxanaha ula socoto mar kasta fadlan dib ugu noqo si aanu haddaba u bilowno maanta waxaynu isticmaali doonaa softwareka loo yaqaano Adobe Illustrator marka halkan waxay noogu sii diyaarsan waxa weeyaan designka ama sizeska aanu wax ku design gareyn doono iyo team colorka aynu isticmaali doono oo ka koobnaan doona 40 color markasta waxaad ogsoonataa designka haddii uu invitation yahay waxaad samaynaysaa kaararka lagu ridayo ama bashqada lagu ridayo ama envelope-ka la gelinayo ayaad cabirkiisa cabiranaysaa si aad u ogaato kaar kasta cabirka loogu talagalay marka inagu cabir default iska qaadanaa ama kuwa ugu caansan baan iska qaadan doonaa color team kale halkan baynu ku haysanaa dhammaan fontskan isticmaalayo waxaan kugula wadaagi doonaa hadduu ilaahay yidhaahdo iyo image-yada ku jira hal image keliya ku jiri doona ama factor waxaan kula wadaagi doonaa linkiga hoose fadlan ka download garayso ugu horeyn waxaan markaa samaynaynaa inaynu backgroundka aanu design garayno waa halka ugu horeysa ka bilaabayno marka waxaan soo qaadan doonaa rectangle tool deedna backgroundka waxaan ka dhigi doonaa markaa full color badanaa markaad design garaynayso invitation cards waa inuu wax simple u noqdaa isla markaa qoraalka ku dhex qormaya si fiican loo akhriyi karayo marka guud ahaan dhaagtiin baynu ka dhigaynaa si markaa backgroundku yara u noqdo waxa weeyaan uu yara qurux badnaado waxaan isticmaalnaa wax loo yaqaano gradient waxaan soo qaadanaya markaa toolka halkan ku yaala haddaad ku dhufato click siiso waxaa active ku noqonaya markaa gradientigii deedna shapekaaga waxaad leedahay markaa mid ka mid a optionada halkan ku yaala dooraysa waxaad leedahay tusaale ahaan tape noocan baan ka dhigayaa wuxuu markaa kuu sameynayaa in different colors aad waxa weeyaan isku dardari karayso adigoo markaa pointka meel kasta intuu point ku dhigo aad qaadi karaya markaa tusaale ahaan kanoo kale meeshii aan doonaan geyn karaa markaa marley waxaan doonaynaa color teamkeenu inta badan uu dhaak noqdo kanoo kale markaad doorato haddaad double click siiso eyedropkaad soo qaadanaysa markaa deedna team colorkaad dooraysa matalan kanoo kale haddaad ku dhufato wuxuu noqonayaa markaa qaabkaasi deedna kii ku xiga haddaad double click isagana siiso waxaan leeyahay isagana navy dark baynu ka dhigana markaa guud ahaan backgroundkaaga sidaa doontaad ka dhigi doontaa laakiin mar layba waynu colorka uu kasoo dhex baxaa qoraalka aad ku dul qurquraysaa badan haddaad caddaan ka dhigto waa sokay haddaad laakiin aad dark color aad qaadanayso waa inuu colorka iyo fartu ay contrastka waxa loo yaqaanaa ay xoog u kala muuqanayaan waayo ugu horreyn markaa backgroundkeena aynu loo garaysanno inagoo tegina qaybta loo yaqaano layers ama control xarafka number 2 waxaan markaa soo qaadanaya qoraalka tagasti toolkii deedna waxaan leeyahay click qoraalka haddaad doonto soomaali baad ka dhigi karaysaa aroos wacan ama meher wacan laakiin inta badan qaabka loo qorayo in markaa inagu ku design garayna waxaa soo qaatay markaa happy qoraal keliyaan ka dhigay altaan qabanaya mar labaad baan koobiyeynayaa deedna iyadana waxaan ku qorayaa engagement waxaan leeyahay markaa engagement haddii marka qaar aad ka shakdo spellingka haddaad siiso markaa tagta qaybta loo yaqaano edit waxaad odhan kartaa spelling check markasta qoraalka waa inaad markaas ka check garaysaa hadaad tirahdo markaas star wax qaldan imika ma jiro ayuuna leeyahay waayahay maanta labada markaa 3 font maanta isticmaali doonaa ka ugu horeeya haddaynu dooranno propertieska aad tagto markaa 40 hoostan kula wadaagayaa waxaa loo yaqaanaa markaa foilaga scarlis baa la yidhaahdaa markaa 40 inta badan waxay leedahay waa taa lagu qoray invitationska markaa wadnayaal bay leedahay waana scriptive fonts waayo markaa iyadana waxaan leeyahay sizekeedan yaro weyneyno colorkeedana waxaan leeyahay white iga dhig talabadan yar baan ka bedelayaa iyada markaa iyada lafteedana waxa weeyaan waa qaab script oo kale markaa iyadana waa tan iyadana waxaa leeyahay markaa farteeda white aynu ka dhigno waayo markaa yar alignment-ka hagaajino tan iyada midabkeeda waxaan ka dhigi doonaa eyedropka haddaan soo qaadano midabka teamka halkay noo yaalan iyada ka dhigi doonaa markaa layout-kan yar aynu hagaajino waayo markaa qaybta sare iyada yar baan kusoo noqon doonaa hoos usoo dhig waxaan leeyahay markaa qoraalkii kale soomaaliga isagana soo koobiyeysto markaa qoraalka isagana waxaan leeyahay centerka ige seeskiisana yar isagana soo weyneyno laakiin waxa weeyaan waa qoraal tagasti caadiya ee farta inta badan lagu qorayaa kuwan sare ee dusha sare waxay noqon karaan farta loo yaqaan script far israacsan laakiin waa muhiim qoraalada boodigiina si fiican loo akhriyi karayo waayo waxaan rabaa inaan markaa stroke isagana aan ku sameeyo markaa ugu horreyn backgroundka laftiisa dad backgroundkaad ka soo furto isagana soo koobiyeysanaya markaa isaga markaad ka furto waxaan leeyahay edit copy edit paste in place baan leeyahay markaa waa isla isagii deedna waxaan leeyahay dropka soo qaado one single color baan ka dhigayaa waxaan tegayaa markaa qaybta loo yaqaano object deedna waxaan leeyahay markaa transform deedna markaa waxaan leeyahay scaleka ayaan soo yaraynayaa markaa dhinacyada horizontal waxaan ka dhigayaa 80 halkana 90 markaa inuu hareeraha kasoo rudurkeen u baahanay deedna waxaan leedahay okay hadda waxa weeyaan filku waa fil deedna waxaan leedahay isweydaari markaa weliba numberkiisana aynu yaro weyneyno tube meelaha aynu ka dhigno waay markaa imika waxaanu sameynay waxa weeyaan border baynu sameynay borderka waxaan ugu talagalay markaa qoraalka inuu ku fadhiisto borderkan waxaan jeedaa backgroundka imika in dib loo garayna control L waxaan leeyahay markaa qoraalku waa inuu hareeraha spacekan waxa weeyaan aynu kasoo kacnay waa inuu hareerahana kasoo kaca fadlan qoraalkaaga markasta yaanu hoosta ka gelin waxa weeyaan cidhifyada aad haysato markasta space uu ku nafis karo waad soo siisaa design kasta waad samaynaysaa
way inta markaanu sameeyno waxaan soo qaadanaya markaa caleentaydii oo halkan taala waxa la markaa control C then control V siskiisa markaa isagana waxa leeyahay soo yareeyo way markaa caleentii kood weeyaan islayadan duplicate markaa ku sameeyno altan qabanaya drag and drop then ay rotate gareyno waxa leeyahay markaa side-kan kale iyaduna ka soo jeedsato way waxaan kale iyadana u baahanay waxa weeyaan laymiskan inaynu markaa dhinacyadeen ku soo goyno markaa inuu isku xidhnaado ma doonno borderku then waxa leeyahay bankan soo qaadanaya then direct selection toolkii markaa pointka markaa doorato waxaad awoodaysaa markaa inaad delete garayso waxaad arkaysaa markaa sidekii hoosta oo dhan baa kaa baxay cidhifida markaa goonaad u controli karaysaa kana waxa leeyahay markaa yareen dib u celino kiisii kale laftiisana direct selection toolkan soo qaadano isagana waxa leeyahay markaa in dib u celino markaa double illustrator ku barmayno waxaa filayaa casharada double illustrator soo fahantay waayay kan kale isaga laftiisa waxa leeyahay markaa caleentan colorka maadaama kala duwan yihiin imika isagana waxa soo qaadan direct selection toolkii markaa colorka individual baan doonaya si background kan dambe aan u ekaysiiyo waxaa markaa leeyahay eyedrop ka soo qaado deedna background kan dambe ha weegaado way qaybtaana markaa waxa weeyaan saasaynu ku dhamaystirnay haddaynu sumood garayno waxa iyaga hadda aynu qornay waxa weeyaan qoraalkii labada qof magacyadoodii deedna waxa leeyahay text tool baan soo qaadanaya inta u badan magaca koobaad waxaanu ka dhigi doonaa fontka loo yaqaano script waxa leeyahay markaa cabdiraxmaan sidaskiisa markaa soo yara weyneeyo farta guud ahaanteedana waxa leeyahay markaa isagana whitean ka dhigo qoraalka laakiin hoose ee labaad waxaanu ka dhigi doonaa combine same font ka dhigi doonaa waxa leeyahay markaa magaciisa labaadna aynu qorno sidaskiisana soo yara weyne haddaad u baahantay capital markaa waad ka dhigi karaysaa haddaad u baahato waxa weeyaan inuu areada scriptka oo kale haddii hoosta iska soo galaan oo kale markaa fontka saa doonto maadaama invitation card uu yahay sidii aad doontaad ka dhigi karta laakiin muhiimad waa in la akhriyi karaa marka waxa leeyahay capital dhammaan ka wada dhig way markaa haddii labada magac u horeeyanu saxno kuwa kale waxa weeyaan waa duplicate waxa leeyahay markaa alt aynu qabanaynaa deedna qofkii labaad ama inanta magaceediina waxaa leeyahay aynu soo koobiyeyno markaa qoraaladu waa iska fake qoraalada magacyadan waynu iska soo qaadanay ma aha wax jira hal magac waynu iska soo qaadanay weeyaan way waxaa leeyahay markaa mid kasta goonidiisa aynu centerka ugu fadhiisino qoraalkeena markasta alignmentiga waa inaad hubisaa way labadan ubax haddaba maadaama hoos dhinacyada ay ka baxsan yihiin waxaan ku samayn doonaa wixii loo yaqaanay clip mask marka labadooda marka hore aynu isku group garayno control G waxaan soo qaaday markaa shape rectangle intaan u baahnaa markaa kasoo qaaday waxaan leeyahay intaasi ha ku fadhiistaan waxaan markaa leeyahay labadooda dooro control 7 deedna waa clip mask lineka laftiisana waxaan ka dhigaya markaa hareerihiisaan kasoo dhigo dadoonto wadeegi kartaa optionadan oo kale socketkan oo kale waxa weeyaan hoosta oo kale waxa weeyaan uu kasoo dhuubnaaday way intaa markaanu sameyno labadooda dhexdooda waxa leeyahay markaa labadii magac iyadii baan u dhexaysiinayaa markaa kana waxa leeyahay hoos sayr aanu sayro dhigno waxaan soo qaadanay markaa circle team colorka markastaad isticmaalaysaa isagana ha koobnaado markaa waxaan ka dhiganaa midabka loo yaqaano pink deedna waxa leeyahay kana centerka aynu ku fadhiisino way markaa qaybtaas sare iyadoo inaga dhadhowdahay waxaanu markaa qoraynaa qaybta hoose ee footerka waxaan qorayaa markaa kan inoo soo koobiyeeyo qoraalka hoose waxaan ka dhigaa markaa goobta kalarkeeda markaa aynu ka yara duno farteedana bool aynu ka yara dhigno waxaa leeyahay markaa different fontska doonto waa isticmaali kartaa waayey taas waa goobta waxaa leeyahay markaa goobta waxa weeyaan faygiinu iska gelin doonaa Hargeysa Hotel aynu eegin markaa capitasha inaynu ka qaadno siduu soo baxayo markaa markasta maadaama invitation uu yahay kolba dhisaynkood bedeli kartaa yara bool aynu ka dhigno kan waxa leeyahay markaa centerka ku fadhiisto way goobtu waa Hargeysa mar labaad iyaga ii koobiye dushana hadhow tolo space u durka doonaa laakiin aan idhaahdo goorta 28 January 2024 duu ilaahay idhaahdo waxaan iska gelina markaa date iska qaldan way markaa alignmentka markaad dhamaystirto markasta waxa weeyaan alignmentkaad hubiso spacing kordhan markaa hore qoraalkaad dejinaysaa deedna markaad designka aad dhamaystirto dib waa intaad u fadhiisato waanaad eegtaa alignmentka waxa weeyaan meelaha isku soo dhow meelaha space u baahan marka guud ahaan weliba haddaad time badan ku bixinayso spaceka isku jirsanaya waa inaad dhammaantood ku wada qiyaasan yihiin laakiin maadaama waqtigu inoo kooban yahay waxaan markasta sameynaa markaa inaynu ka gaadhsiino kan waxa leeyahay markaa isagana kor inu yara qaadno way markaa haddaad noono line kala qaybino ayaynu ku sameyn karnaa haddaad doonto waad ka dayin kartaa markaa waad tijaabin kartaa markasta halkan oo kale haddaad soo qaada line weliba siyaskiisu iska yaryahay kalarkiisana waxaynu ka dhiganaa markaa white color stroga waxaa leeyahay markaa optionada kale waxa weeyaan kuwana wadeegi kartaa deedna waxa leeyahay markaa isagana align center
haddii markaa maybe uu ku qurux badan waad ku daynaysaa, haddii kalena waad ka qaadi kartaa. Markaa kanoo kale waxaan leeyahay bal stroke aynu ka dayno, waayo optionka laftiisa aynu bedelo stroke qaabkuu soo baxayo. Markaa different brushes oo kale waad isticmaali kartaa, waad eegi kartaa. So okay, kaasaynu marka ku daynaynaa suu separate u yara kala qaybiyo. Ugu dambeyn waxaa leeyahay markaa qaybtii hoose ee waqtigan deedna isagana sheegaya kan iyo koobiye sizekiisana iisoo yaree align center. Markaa kanoo kale shapekii yaana wada white noqonin, waxaynu gelin doonaa markaa rectangle. Waxaa leeyahay markaa ilaa areadan isoo dhig, colorkiisana waxaan ka dhigayaa markaa midabkeena themeka 2, 3. Kana waxaa leeyahay markaa aynu ku celino madow, maybe inaynu madowba ka dhigno. doonta navy blue kan waad ka dhigi kartaa, laakiin maadaama pinkiga way hadda gabagabayn ku dhownahay. Waxaa ugu muhiimsan markastoo invitation aad samaynayso ama wax qoraalkiisu waxa weeyaan waa inaad xoog iskaga hubisaa, waayo haddii qofka magaciisu uu qaldamo waxaa laga yaabaa in xafladda waxa weeyaan time badan oo kale dib u dhaco. Marka markasta soo dhaweyso magacyada xoog u jeegaree, waayo magacyadu aad bay muhiim u yihiin. Waayo marka waxaad arkaysaa very simple baynu ka dhignay invitationkan inta badan markaad design garaynayso waxa weeye uu kala duwan yahay. Haddii matalan xaflad weedhin ama aroos uu yahay, haddii buug aad design garaynayso, haddii businessyada oo kale xafladaha waxa weeye shirkadaha oo kale uu yahay, marka ama dowladda oo kale different waxay yihiin waxa weeyaan qaab kala duwan baa loo design garaynayaa. Inta u badanna farta iyo fontska iyo teamska la qaadanayo ayaa xukumaya. Marka tusaale ahaan hadduu weedhin uu yahay iyo aroos iyo meher iyo waxa uu yahay, inta badan farar iska yara faniya scripty fontska kuwa loo yaqaano israacraacsan, qaar wadnayaal ah kuwaad ka dhigi karta. Laakiin haddii business uu yahay, inta badan waxa weeyaan fontska kuma habboona. marka cashirkeena afraad ama projectkeena afraad ee ka warramina design 101 intaas aynu soo gabagabeynaa. waxaanu kula tegaynaa. wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.